weliga ma aragtay gabadhan mise garanaysaa qabiilkeeda isla muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuugu sheego qabiilkeeda iyo weliba jufadeeda waad ila yaaban tahay laakiin marka aad muuqaalka dhamaysato ilama yaabi doontid fadlan janaalk adiadku cusubtahay brbodeh bikaagadaawnsan so fologar muqsiaatshgae gabadhan waxaa la yiaahda ubax baraha bulshadana waxa ay kusoo gashaa dhaqankaaba baraha bulshada waxa ay ka isticmaasaa yotub facebook iyo sido kae titok sadexan baraha bulshada a ka adeegsataba waxa uga xiranad farabadan oo taageeryaal u ah lana dhacsan barnaamijyada aysoo gudbinyso markii hore soo caambaxaysay wax ay joogtay miiga waxaanaay soo duubi jirtay barnaamijyo tayaleh oo kusaabsan dhaqanka soomaaliyeed sida reerinega ah iyo qoysas guuraya sanadka bilihiisa jiilaal iyo rooba iyo xaalado kale oo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka soomaaliyeed bilo kadib waxa ay u digarigotay inay ganacsato waxaana ay soo saartay sliidin muddo ah waxa ay waday hal naqsaadina waaa hirgashay ganacsigeedii waa uu guulaystay waxaana saliideda ku qancay dad fara badan oo isticmaalay kadib markii ay anfacday magaca sariiddeedu uu ku soo baxo waxa uu noqday dhaqankaaba waxaana laga heli karaa dal iyo dibadba soomaaliya goobo fara badan ayaa looga iibiyaa sida muqdisho oo xarumo kala duwan ah hargeysa garawe gaalkacyo cadaado dhusmareeb guraceel iyo magaalooyin fara badan oo dalka soomaaliya ka mid ah sida muuqaaladeeda laga dheehanayo weligeed qof tageera u ah ma uusan arkin wejigeeda oo waxa ay wadataa

yowaraaqa lamid ah wuu ku dheganaa cagadaheeda laakiin waxa ay sameeyeen saliid macmal ah oo aan ku tayo ahayn saliidda gabadhan ay soo saarto kadibna waxay isku dayeen inay iibiyaan markii ay ogaato intaa waa ay ka digarogotay oo waxa ay samaysay isbedel aan caadi ahayn oo lamafilaan ku noqotay cadowgii la dabajoogay koobiga waxa ay soo samaysatay cagad aysan macquul ahayn inuu qof kale kasoo daba samaysto oo qoraalka ku qoraniba uu yahay laba nuuc qoraal tri d ah oo caagga laftiisa ku samaysan iyo sidoo kale daabac caagga wax lagu daabacayo ee aan stiker lagu dheji قف كوب سميني يي أو مت بعضها حافد يسه وح كده دابع معقول وما أها إن أصيدنا كلا يارا إس بدر كان أي سمايسة جبرني وما أنا سرت جلين كلا يي أنا ميشي دي هراء أبو حاب كو صبي راي معمل عصب الله دع إس بدر كده أول نكرك إيه جي يي لق دقاق <applause> أي سماينا يسه أنت كلا يكو ما أنا أكانه وح أي مل مية أو وح أي كسم أي سيبر سد أي شيء تينا وح يكو بير دون تا طيب هو وين أو وح سوسر كده كمد أه وح عندي كرنا جبرني وأي جوليس لكن تدفر بدن وح إزوي abiildaiyo gabadhani cidda ay kasoo jeedo haku wereerin hana isweydiinin gabadhan qabiilkeedu waa ganacsato jufadeeduna waa reer tashade hadda waad fahamtay ayaan u malaynaya gabadhan beesheedu waa ganacsato hadii aad isweydiins oo waxaay ku jirtaa dadka ganacsadajufadeeda gaarka ahna haddii aan kuu sheego waa reer tashade oo waxa ay ku jirtaa jufodhan oo la yidhaahdo reer tashade oo isku tashaday dadkana aan baryin dadkana aan koobiyeynin dadkana aan dhicin cajis iyo meelskajiefna aalagu aqooninhadaba adigu hadii addoonso